مدحت السرية يا قرن كاه يا مانتا كغيب قلي مناسبة بلارن والقوين إني اللي حتى نيكو قردا كسو وريقتي حرية دا قرن كا قدومي أقبل كبنا درا يا كغيب قلي مناسبة دا كود اللوليو والقو حسيي دا مدى بوندارا مدحونا مامل كا كونفر قلبيدا يا كغيب قلي مناسبة دا لقو حسيي اللي حتى نيكو قردا كسو وريقتي حرية دا قرن كا madaxweynaha ku xigeenka galmudug iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa iyaguna ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada dhuusamareeb oo lagu xusayay maalinta 1 Luulyo xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dawladda Mareykanka inay qaado cunaqabateynta saaran waddanka Iran ayna labada dal dib ugu laabtaan heshiiska nukliyeerka ee 2015 marka leh habeen wanaagsan daawadeyaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeena habeenimada telefishanka qaranka Soomaaliyeed haatana madaxda ugu sareysa qaranka haya waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu weynaynayay 61 guurada ka soo wareegtay xurriyadda qaranka sida uu ku waramay wariyaha Shucay Maxamed Cali fantastiyaha iyo dabaaldegga munaasabadda maalinta weyn ee 1 Luulyo oo sanadkan loo maamusay habka duwan sanadihii hore waxa uu ku bilowday ubaxdhig madaxweynaha jamhuuriyaddu ka sameeyay taalada SYL madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ka mid ah mas'uuliyiinta heer qaran ee aruurnimadii basaaka u soo jarmaday ka qaybgalka fantastiyaha lagu weynaynayo munaasabadda 1 Luulyo ayaa u baxdhigay taaladan SYL oo lagu xasuusto 13-kii dhalinyaro ee xaq u dirirka ahaa kuwa oo kaalinta muuqata ku lahaa kalibkeenida guusha gobolnimo ee maanta qabsantay ayaa kulmisay madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ra'iisul wasaaraha xukuumadda gudoonka baarlamaanka duqa Muqdisho xubna ka tirsan labada gole ee dawladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana suugaan iyo murti ka turjumaysa halgankii loo soo galay soo dhicinta dheefta xornimo ku soo bandhigay hoblada kala duwan ee qaranka daayirta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa wacdara ku soo bandhigay munaasabadan waxaana maharajankooda la dhacay madaxda iyo bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda ku qabsantay tiyaatarka qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo gabagabada munaasabadda qudbad ka jeediyay ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalinta 1 Luulyo waxa uuna madaxweynuhu si qoto dheer uga hadlay muhiimadda maalinkan u leedahay qaranka Soomaaliyeed iyo halgankii loo soo galay helidda dawlad Soomaaliyeed oo madax bannaan oo maanta halkan isugu kaay keenay aan u dabaaldegayno sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay 1 Luulyo 1960kii markii aan xorriyadda ka qaadanay gumeysiga Talyaaniga kadibna labada gobol ee Soomaaliyeed ay xoroobeen oo ay midoobeen waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo u istaagay wiigii ama isbuucii xorriyadda oo muujiyay shucuur Soomaalnimo muujiyay xamaasad wadaniyad muujiyay xaqiiqatan waxay isiisay rajo inay soo noqotay wadaniyaddii patriotismkii inay soo noqotay
si looga mira dhariyo hadafkii iyo himiladii haliyeeyadii SYL iyo naftoodurayaashii kale ee u soo shahiiday jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu umada Soomaaliyeed ugu baaqay inay adkeeyaan midnimada dhexdooda ah isla markaana ay xoojiyaan wadaniyadda si looga mira dhaliyo hadafkaasi labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen wadaniyadda iyo qabyaaladda wadaniyaddii yaa guuleysatay oo keentay in dalka gumaysiga ka horeyso in dalka uu dowlad noqdo dalka inuu midoobo afkaartii waxaa keentay wadaniyadda keentay afkaartaas weli xoog yeleeda waxaan kala dooranaynaa marka labadaas afkaar oo isirdinaya oo dagaalamaya yaan kala dooranaynaa ama la kala safarinaa ama waxaan la safarinaa kan wadaniyadda oo dalka dhisaya oo idinka idin walaalaynaya oo dalka mideynaya oo sharafkeenii karaamadeeni noo soo celinaya ama waxaan dooranaynaa kii aan soo aragnay 30 sano oo dalkeennii burburiyey oo adduunka meesha ugu hooseysa na dhigay anugu ma aaminsan inaan qaadanayno kaas dambe inaan qaadanayno wadaniyadda aan la jirsanno sobolan maaha sobolan maaha waa qaadanay wadaniyadda soomaaha dalkeena waa dhisanaynaa soomaaha dalkeena iyo dadkeena waa mideynaynaa soomaaha 16 sano ka hor maanta oo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku noolaa gobollada koonfureed ee dalka ayaa run u beddelay riyo dheer oo ay muddo ku taabayeen waxaana qaybo badan oo ka mid a gobollada koonfureed ee dalka maalintani markii ugu horreysay ka babanayay calanka bilicda san ee buluugga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliya Shucayb Maxamed warbaahinta qaranka National Theatre gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa ka qayb galay munaasibadda 1 luulyo oo lagu xusay degmada boondheere sida uu ku waramay wariyaha cabdullaahi muxyiddiin calan miigan iyo macaankeed xurnimo ku mushaaxnayo munaasabadan ayaa lagu maamuusay 1 luulyo oo kulansatay xorriyadda gobollada koonfureed iyo israaca waqooyiga iyo koonfurta ayaa lagu qabtay degmada boondheere ee gobolka banaadir waxaana kasoo qayb galay qaybaha bulshada ee degmada boondheere maamulka gobolka banaadir iyo martishalaf kale iyadoo ay suugaan kala duwan kusoo bandhigeen ubaxa gabdhaha agoonta boondheere iyo kooxda fanka ee degmada boondheere gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada hodon cabdixamiid cabdikariin xuseen ayaa u hambaliyay shacabka muqdisho xaqiiqatan caawa habeen ummadda soomaaliyeed guul u ah gaar ahaan ummadda reer muqdisho si guud isi gaar ahaaneed waxaan idin leeyahay hambalyo sanad guuro wacan gudoomiyaha degmada boondheere seenab yuusuf wehliye ayaa tilmaantay in dabaaldega uu ka duwan yahay kuwii sanadihii hore caawa waa habeen taariikhi ah waa habeen yacni qalbiyadeenna ku weyn waa habeenkii aanu ka baxnay mugdiga iyo gumaysiga heeryadiisa aan iska tuurnay waa habeenkay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur midnimadii labada gobol israacii labada gobol iyo xornimadii gobollada koonfureed annagoo u dabaal degnay 26 Juun tana caawa waa 1 luulyo ilaahay baa mahadda iska leh waa taariikh aan la iloobi karin waxaan leeyahay oon u hambalyaynaa dadka soomaaliyeed dibad dal iyo dibad meeshay joogaan iyo dunida meeshay ka joogaanba waxaan leeyahay hambalyo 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 gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa ka sheekeeyey qiimaha xorriyadda iyo wadadii loo soo maray 1 luulyo waa 1 bisha 7 sanadka maamuuskeeduna waxa uu yahay xurriyadda ay qaadatay koonfurta Soomaaliya iyo xurriyadda ay qaadatay waqooyiga Soomaaliya 26 Juun oo isu tegay 1 luulyo mudanayaaliya marwooyin in badan oo naga mid ah ma fahmi karaan waxa xurriyadu ay tahay waayo xurriyadda macaanteeda waxaa fahmi karaa qofka gumaysi arke ayaa fahmi karaa macno badan kuguma fadhida adiga laakiin waxaad ogaataa xurriyadda inaysan iska imaan
oo dhig badan loo daadiyay dhaqaale badan lagu bixiyay sanad walba waxa Soomaaliya looga dabaaldega todobaadka xurriyadda oo kala ah 22ka Juun iyo Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay 61 guurada ka soo wareegtay xurriyadda qaranka oo lagu qabtay magaalada Baydhabo sida uu ku soo waramay wariyaha Siraj Sheikh munaasabada xuska sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegtay markii gobolada Koonfureed ay ka xurubeen gumeysiga Talyaaniga ayna midoobeen gobolada Waqooyi iyo kuwa Koonfureed oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed wasiir dowladaha xafiiska ra'iisul wasaaraha wasiiro xilibaano fanaaniin iyo dhalinyaro qaarkood qayb ka ahaa qabanqaabada hafladda fanaaniinta ayaa goobta ku qaaday heeso wadaniya oo dadkii waayay u soo joogay ku abuuray dareen gooni ah calanka buluuga ayaa dadku badi gacanta ay ku haystaan waxana si aad ah ku soo jeedinaysa sida dadka ugu weyn tahay wadaniyada saraakiil ciidan iyo masuuliyiin badan oo goobta ka hadlay waxa in badan ay ka sheekeeyeen dadaalkii iyo halgankii dheeraa ee loo soo galay xurriyadda maanta aan ku naaloonayno ku herna wiilayaan maalintan waana eega meel araysa ndigaayaan runtii waqti adag iyo imika jaro oo tiknolojiyada bulgii ka haysan yoon haysana iyo dowladaha yurubta oo awoodo si la yarko community iyo meel araysa la development dadkii hore waana ku diidan inay gumaysan gobolada Waqooyi waxaa gacanta ku hayay dowladda Ingiriiska gobolada Koonfureedna waxaa maamulay dowladda Talyaaniga muddo 10 sano ururka ugu horeeyay urur yana dhihiinay xisbiga ugu horeeyay ee hormadoonka wuxuu ahaa ururka xisbiga SYL madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha habeenka caawa ay u leedahay ummada Soomaaliyeed waxa Ilaahay mahadiisa ah dalka Soomaaliya inuu ahaa wadamadii ugu horeeyay ee Afrika hormuud waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan in inta gacmaha la isqabsado gobolnimadii iyo sharaftii iyo xornimadii Soomaaliya si midnimo ah oo wadajir loo soo celiyo dhibaatada Soomaaliya ku dhacday maalinba marxaladay soo maraysa burburkan iyo qasaaradan iyo bahdilkan iyo dhibaatadan waxa horseedku ahaa noo keenay sistamka soo u dhismay qayb ha ka noqoto laakiin waxa intaa ma gaarsiin waxa weeye wax la yidhaaha qabiil oo aanan waxba isu quurin goor sheegtadu markii ay soo gaartay 12-kii habeennimo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa goobta ku saaray calanka Soomaaliya waxaa la garaacay astaanta qaranka waxaa wada istaagay dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda si ay u weyneeyaan caawa oo ka mid ah habeenada bogga hore kaga qoran diiwaan taariikheedka Soomaaliya ay leedahay Siraj Sheikh warbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo Madaxweyne ku xigeenka Galmudug iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay 61 guurada ka soo wareegtay xilligii ay Soomaaliya xornimada qaadatay sida uu ku soo waramayo Maxamed Deeq munaasabada lagu xuseeyay maalinta gobolada Koonfureed ee ka xoroobeen gumeysiga Talyaaniga ayna la midoobeen gobolada Waqooyi ee dalka ahaydna guul u soo hoyatay ummada Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareebe waxaana ka soo qayb galay xafladan madaxda dowlad goboleed Galmudug sida madaxweyne ku xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali Faande maamulka Dhuusamareebe bulsho aad u fara badan oo ku labisan calanka buluuga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ugu horeeyna madasha ka hadashay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Faande waxa ayna sheegtay in munaasabadan awgeed ay u hambalyeynayso ayna u mahadcelinayso cid waliba oo guushan ka soo qayb qaadatay waxaan abaal uga haynaa dadkii ka soo shaqeeyay haday dhinteenna allah ha u naxariisto
inta nool iyo dhasheedana Allaah xifdiyo. Waxaan si kale oo kaliya laaba ugu faraxsanahay maanta dhalinyaradii wacdaraha halkan ku soo bandhigay oo sida quruxda badan u soo labistay oo astaanti calanka muujiyey oo qaabka ciyaarka galmudug banaanka keenay hambalya kooda luuli oo kale farxaddeeda ii tahay sida aad jaanta iskula hesheen. Gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal oo xuska kooda luuliyo ka hadlay ayaa waxa uu ka taariikhiyay halgankii dheeraa ee loo soo maray xornimada maanta aynu ku naalaynayno. Waxa uuna xusay in aan dheeldheel lagu keenin danad guurada 61aad ee kooda luuliyo ee maalinta xurriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa caawa farxad noo ah annagoo xura inaan u dabaaldegayno 61 sano kadib xurriyaddii ay u soo halgameen aabbayaashayna iyo awowayaashayna halganka dheer ay u soo galeen 1960-kii waxaa ka horreysay 80 sano oo halgana. Madaxweyne ku xigeenka galmudugga ahna ku simaha madaxweynaha galmudugga Cali Daahir Ciid oo gabagabada munaasabadda hadal ka jeediyay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xornimada maanta Soomaaliya ku naaloonayso aysan ahayn mid dheeldheel ku timid isla markaana loo baahan yahay in la xajiyo si weyna loo xasuusto. Run ahaantii xornimadani aan maanta ku faanayno kumaysan imaan ciyaar, waxay ku timid dagaal iyo dhiig badan oo loo daadiyey xornimada aan caawa ku naaloonayno. Dadkaasi waxay naga mudan yihiin inaan meel walba ka xusno xaqiiqdii. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku daydaan SYL. SYL waxay ahayd 13 dhalinyaro oo xilligan joogay 61 sano hadda ka hor waxa ay qabteen maanna qaban waayin. Saacaddu marka ay soo gaartay 6 saac oo habeenimo ayaa si wada jir ah calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya meel fagaar ah loo saaray. Maxamed Cabdi Maxamed warbaahinta qaranka Dhuusamareeb. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ka qayb galay xuska 61 guurada ka soo wareegtay xurriyadda qaranka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo sida uu ku waramay wariyaha Khadar Imaan Dhaqane. Aabka magaalada Kismaayo iyo madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si ka duwan sidii hore u xusay 61 sano guuradii ka soo wareegtay munaasabada kooda luulyo oo ku beegan markii gobolada koonfureed ee xurriyadda ka qaateen gumeystihii Talyaaniga isla markaasina ay midoobeen gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi. Munaasabadan ballaaran waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubbaland Sultan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, golaha wasiirada Jubbaland, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Jubbaland Maxamed Warsame Faarax iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland Cadar Ismaaciil Juuraati, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda kooda luuliye u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa farxad inoo ah caawa inaan u dabaaldegayno xurriyaddii iyo midnimadii Soomaaliya 61 sano kadib. Ninkii Ilaahay gaarsiiyey waa Ilaahay Mahdi. Waxaan rajaynaynaa insha allahu xafladan xafladeeda inaynu isugu imaan doonno isla munaasabadan oo kaleeto inta Ilaahay gaarsiiyo. Keliya mudnaantii khudbadda madaxda iga dambaysaa jeedin doontaa, laakiin anigu waxaan u kacay oo keliya in aan furo xafladii caawa loogu talagalay sanad guuradii 61 guuradii kooda luuliyo.
oo calanka buluuga aad kulligiin caawa xiran tihiin habeenku cirka galaya. Halgankii dheeraa ee aan u soo galnay xorriyadda ee dalkeenna Soomaaliya, waxaan leeyahay waxaan soo marnay 60 sano ka hor, waxaanu ahayn dad la gumaysto ee u dagaalamay xorriyadooda, ee nooga baxeen dad awowiyaasheenna iyo aabbayaasheenna iyo hooyooyinkeenna iyo ayeeyooyinkeennaba ah aadna qaali noogu ahaa. Waxaan leeyahay marka koowaad, waxaan leeyahay intii dhimatay ee xorriyadda markii aanu xorriyadda raadinaynay ku dhimatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cadaabta ka xoreeyo, annagana samir iyo iimaan naga siiyo. Ayakana aan u ducayno oon faatixada u marno. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Sultan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheero dhankiisa madasha ka hadlaya ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in had iyo jeer loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaan leenahay dowlad goboleedka Jubbaland waxay horseed ka tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, wada noolaashada ummadda Soomaaliyeed, iscafinta ummadda Soomaaliyeed. Inta waa horseed baan ka nahay, intaas baa ku guulaysanay, haddana waddaas baa ku taagannahay. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leenahay shacabka dowladda Jubbaland hambalyo, caawo guul baan taagannahay, ilaah baa ku xamdeynaya, alxamdulilahi rabbil caalamiin. shacabka midnimadiisa iyo quruxdiisa waxaa sabab u ah Ilaahay guushana waafajiyey, Ilaahay sabab wax uga dhigay geesiyaasha difaaca ku jiro u hambalyeeya kuwa jiid doona difaaca ku jira, oo quruxdan iyo amnigan ka shaqeeya. Haddaan iyaga jiid doona ku jirin, quruxdan lama yeesheen, nabaddan laguma joogeen. Ciidamada amniga oo jiid doona jooga iyo kuwa gudaha jooga hambalyaan leenahay. 12 sagdi dhexe ee xalay ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland waxaa laga taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona astaanta qaran ay garaacayeen kooxda Bambeeda ee ciidamada. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo. Munaasibadda xuska 61 guurada maalmaha xorriyadda ayaa lagu qabtay magaalada Baladweyne sida uu ku waramayo Ibraahim Maxamed Geedi. Xafladdan ayaa waxay ahayd mid lagu maamuusayay maalinta xorriyadda iyo weliba midnimada ee 1 Luulyo oo ku aadan sanad guuradii 61 ee kasoo wareegatay xornimada gobollada koonfureed iyo weliba midiga 2 gobol ee gumaystu uu markaasi kala qaybiyey ayaa xalay lagu qabtay magaalada Baladweyne xarunta gobolkan Hiiraana. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madax ka mid ah Hirshabeelle, xildhibaano, saraakiisha ciidamada qalabka sida ururada bulshada rayidka iyo weliba qaybaha bulshada, guddoomiyaha dhalinyarada ee Hirshabeelle Maxamed Buraale iyo weliba guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolkan Hiiraan Farxaan Omar Carte ayaa ka hadlay munaasabadda. Caawa, farxad aan la soo koobi karin runtii. Waxaan aad ugu faraxsanahay in magaaladayna sidaan loogu xuso. Anuu fursadaan ka faa'iidaysanahay, waxaan rabaa in madaxweynaha uu halkan fadhiyo inuu magaalada u sameeyo howlal waaweyn oo runtii dhalinyaradu ay aad u jecel yihiin inay isugu soo baxaan. Caawo, qof walba isha macalun sida la isugu soo baxay oo aad loogu jeclaa in la weyneeyo 1 Luulyo, waxayna u baahan tahay in la baro jiilka soo baxaayo. Waxaan leenahay maanta ma ahan wax kaloo aan sheegno, waan faraxsannahay, calankeenaan jecelnahay, waxaan usoo banaanbaxnay inaan feesteyno. Wasalaamu calaykum. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Shiic Cali iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka 1aad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Shiisaaq, iyagoo markaasi hambalyo u diray dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa alifteyda halkan inaan ugu faa'iidaysto warkii hadda ugu horreeyo sheegayay, maadaama aan ahay wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha dowladda Hirshabeelle, dhalinyaradan quruxda badan ee meesha fadhisa baan umuuteeda inaan ognahay. Insha allah, haddii Ilaahay yiraahdo maxaa yeelay taariikhda 61 sano ka hor ee dalkan wixii ka jiri jiray iyo dhibaatooyinka lasoo maray iyo xornimada waxa laga soo maray
oo ay ka soo mareen muxuu ahaa dadkii awowyadeena ahaa ee maanta waxaan ku naaloonayna nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashka aan ku naaloonayno muxuu ahaa u ahaa udubdhexaadka iyo aasaaska u ahaa runtii waa maalin farxad leh oo mas-uuliyiintii dhammaan shacabkii kale ka hadlay waxa ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin xuska todobaadka xorriyadda iyagoo markaasi muujiyey dal iyo weliba dowlad jacayl soona bandhigay sida ay markaasi ugu faraxsan yihiin qarankooda dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolkan hiiraan korneel maxamuud maxamed xasan baakay mideysan iyo calan mideysan oo dhidadada loo taagay soomaaliya uu ka urtay waxaan filayaa dadka soomaaliyeed inay u tahay maalin aad iyo aad ugu qiimo badan ummadda soomaaliyeed meel kastoo jooga waa ugu hambalyeynayaa ciidanka dalabka sida meel kastoo jooga waa ugu hambalyeynayaa dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo barwaaqaha ku gaareen xaflad kasta oo noocan ah waqooyiga soomaaliya maamul goboleedka waqooyiga soomaaliya iyo dowladda federaalkana ilaahay afgarad fiican ha dhex dhigo gabagabadii waxaa ka hadlayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle aana kusimaha madaxweynaha Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u tahay habeen markaasi qiimo u leh waa maalintii Soomaaliyu midowday waa maalintii Soomaaliyu midowday xurnimada ay heshay ay dhammaanteen geyga Soomaaliya xurnimo laga dareemay calanka Soomaaliya oo dhammaystirana la taagay 61 sano ka soo wareegatay waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastay joogto hambaliyo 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 sanadkan sanadkiisa gala guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dowladnimo ku gaara Soomaalinimo ku gaara dowladnimo ku gaara nabadgelyo ku gaara barwaaqo iyo bashbash ku gaara waxaan rabaa halkan inaan si gaar ugu hambaliyeeyo ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed meel kastay joogaan qaybooda kala duwan inaan hambalya ayaga si gaar ah u raaho hambalyaan si gaar ah u raaho gaar ahaan kuwa deegaanka Hirshabeelle la jooga gaar ahaan kuwa caawa gobolka Hiiraan gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne jooga amniga say uga shaqeeyeen siday maaragtay u dadaaleen markii la gaaray 12 sagdii dhexe ciidanka qaranka ayaa calan saaray aqalka madaxtooyada halkaasoo markaasi ka socotay maamuuska dabaaldega xuska maalinta xorriyadda ee weliba midnimada Ibraahim Maxamed Geedi warbaahinta qaranka Beledweyne maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan ayaa iyaguna xuseen munaasabada 1 Luulyo sida ay ku warameysay Aamina Xuseen munaasabadan lagu weynaynayay xuska maalinta xurriyadda ee midnimada 1 Luulyo oo ku aadan sanad guurada 61 ee ka soo wareegatay xurnimada labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur ayaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadan lagu xusayay 1 Luulyo gudoomiyaha degmada Kaaraan ee ku xogeynadeysa intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso wadani ah ee riwaayado ka tarjumaya ahamiyadda ay u leedahay ummada Soomaaliyeed maalinta xuska 1 Luulyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Suldaano Axmed Maxamed oo ka hadashay munaasabadda ayaa sheegtay in 1 Luulyo ay ahmiyad weyn ugu fadhido ummada Soomaaliyeed waxayna hambalyo u dirtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay qeyr ajri xasanad Allah idinka siiyo annakala calanka waa inaan kor u haynaa aan ku dadaalnaa ilmihiina aad u sheegtiin ilmaha loo sheego dadka waaweyn taariikhda ilmaha loo sheego calanka buluugga ciyaar maahan oo xidigta ku dhex taalo waa calanka nafta loo huray waa calanka nala ku yaqaano waa calankan adduunka kulab tartanno marka waddankeenana waxaad ogtihiin in loo soo dalxiistagi jiray haddana sidii ka daran ayay noqonaysaa 1 Luulyo hambalyo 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 ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxa uu shacabka Soomaaliyeed la qaybsaday
ama u diray hambalyo bogaadin ku aadan xuska munaasabada 1 Luulyo. Waxaan leeyahay caawa waa labadii gobol Koonfur iyo Waqooyi habeenkii ay midoobeen Soomaaliya waa habeenkii Soomaali ruma noqotay waxaan leenahay waa habeen ugu weyn waan soo dhaweynaynaa Soomaaliya Soomaalinimadeeda Allah u soo celiyo waxaan leeyahay caawa munaasabadan oo aan ugu talagalnay sanad guuradan Ilaahay sanadkiisa sanadka ku xiga Allah na gaarsiiyo ummada Soomaaliyeed nabad Allah gaarsiiyo wadankana nabad Allah nooga dhigo dhammaan waxaan salaamayaa baad degan degmada Kaaraan meel kasta ay joogaan ama Soomaaliya meel kasta ay joogto sanadka sanadkiisa samaysiyada Allah nooga gaarsiiyo wadankana nabad Allah nooga dhigo Aamin Xaaj Xuseen Maxamed Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir munaasabad lagu xuseeyay 61 guurada ka soo wareegtay xurriyadda qaranka ayaa lagu qabtay degmada Buula Burje ee gobolka Hiiraan sida uu ku soo waramay wariyaha Sakariye Cali Raage munaasabadani oo lagu weynaynayo 61 guuradii ka soo wareegtay markii gobolada Koonfureed ay xornimada ay ka qaateen gumeystihii Talyaaniga iyo midowgii gobolada Koonfur iyo Waqooyi oo ahayd 1 Luulyo sanadii 1906 ayaana lagu qabtay degmada Buula Burje ee gobolka Hiiraan munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada saraakiisha qaybta 72aad ciidamada AMISOM odayaasha dhaqanka ururka dhalinyarada ururka haweenka iyo bulshada qaybaheeda kale ee ku nool degmada ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka odayaasha dhaqanka ayaana ka sheekeyay in maanta oo kale ay tahay maalin ku weyn ummada Soomaaliyeed een bulshadan Soomaaliyeed ee badankood yahay dhalinyaro waxa lagu qiyaasaa Soomaalida 75% inay dhalinyaro yihiin dalku markii uu dhalinyaradiisu intaas gaarsiisan yahayna waa dalka ugu wanaag badan ugu nacfiga iyo qiimaha badan wax lagu xisaabtamo dunidu waxay ku xisaabtantaa dhalinyaradeeda unku daneynaayo unku daneynaa unanku danqaneynaa matanku dabal deynaa maanta xalfadda maanta waa xalfad weyn waa maalintii Soomaalinimadeena khiraysay waa maalintii xornimadeena iyo dadnimadeena aan qaadanay ayaankeena waa maalintan garab istaagnay waa maalintii dad anaga naga mid ah ay xawaaraha u galeen maanta waa maalin qiimo naga mudan taliyaha ciidamada qaybta 72aad General Maxamed Maxamuud Cali Suutareedisho iyo taliyaha ciidamada heel walaal ee ku sugan degmada Buula Burde Kumaande Maxamuud Cumar Faarax ayaana sheegay in calanka Soomaaliya uu qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed iyagoona hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maalinta waxa weeyaan waa maalinta goobnimada iyo israaca goboladii Waqooyi iyo goboladii Koonfureed oo ah ay midoobeen oo ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo waxa jira cadaw badan oo dalkan hadda dhex joogo waqtigii SWL ay xornimada halkan u soo dagaalamaysay maanta sidoo kale loo baahan yahay waxa jooga shisheeye dhulkiisa ku noolaan waayay dambiye badan ka soo galay raba in Soomaaliya ay dambi sidaan ahaatay densanaato si uu nolol u sii helo asagu waxa keenay niman Soomaali sheeganaayo magac Soomaali sheeganaayo ayaa keenay waxay soo fariisiyeen geedaheenni geeda kamida ayay soo fariisiyeen halkaasay macan ku raadaa ay xoolaheenana ka dhacaan dadka shacabka iyo hooyooyinkii dhacaan markaasay waxay u qalaanin ajnabiya oo dalkiisa iyo dad iyo adduunka oo dhan dambi ka soo galay gudoomiyaha amniga ahna ku simaha gudoomiyaha degmada Cismaan Geedi Cilmi ayaa sheegay in maalinta xornimada ay tahay maalin muhiim u ah ummada Soomaaliyeed waxaana uu ku baaqay in la ilaaliyo xornimada hadda ay Soomaaliya ay haysato maanta waa maalin weyn aad iyo aad u qiimo badan qeyra noole adduunyadu waa saddex waqti la soo maray iyo waqti la taagan yahay iyo waqti noo dhiman war waxaan leeyahay Soomaaliyeey meel walba joogtaan waqtigan soo marnay ee maanta aan harsanayno ee quruxda badan waxaa keenay 13 nin ee dhalinyaro ah ee magacii SWL ku midowday kuna shaqeynaysay magaca Soomaaliyeed calankaas oo xayaar kuma imaan
ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen gaadhi-ciyaar iyo gaadiidka dagaalka. Iskiri Cali Raage, warbaahinta qaranka Buulo Burde. Kuwaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha tan ku ee caalamka. Antonio Guterres ayaa baaq la xiriira Iran waxa uu u diray Mareykanka. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dowladda Mareykanka inay qaado cunaqabateynta saaran waddanka Iran ayna labada dal dib ugu laabtaan heshiiska nukliyeerka ee 2015. Waxaana codsanaya in Mareykanku uu qaado ama ka tanaasulo cunaqabateyntiisa, ayuu yiri Antonio Guterres warbixin ay golaha ammaanka ee qaramada midoobay soo daabacday Arbacadii. Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalada socday ee diblomaasiyadeed, kuwaasi oo ay labada dhinac ku soo nooleynayeen heshiiska nukliyeerka, kaasi oo ku sigtay inuu burburo kadib marka madaxweynihii hore ee waddankaasi Donald Trump uu ka baxay heshiiskii bishii May 2018 una cunaqabateyn dib u saaray Iran. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warka habeenimo telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Ayuu warku idinka imaanaya anigoo Maal Qaaji ayaa idin soo tabinayay. Guud ahaan caawa warkeennu waxa uu ku salaysnaa maalinta xorriyadda ee 1 Luulyo. Mar kale intaynu hawada ku kulmanana nabadgelyo.